dhac u qabsada gogol xaara, naf waliba way tegi, qofna waari maayo, qofna joogi dooni maayo. Haddaad maalmo joogtana intaas socota umbaad adiguna raaci. Waxba ha eegin ininay kaa horraysay. Haddii aad janaase iyo meel geeri timaado, laba arrimoodba waad ku xasuusan oo waa la yaabi. Markii qofka la aasayo, dadka laba laba u sheekaysanaya, qaar kaftamaya, qaar qoslaya, qaar qabriga ninkan laga aasayaay xuquuqiyo deymo lagu lahaa gees ku xaajoonaya. Arrintaas waxay cashir kuu tahay marka aad dhimato. Nin walba tiisu ku mashquulsan yahaye wax kaa warqabi oo dan badan kaaleh ma jiro. Ina dhaafiyo inaga aasan baad noqon. Inta meesha timid, qayb baa dad ay raadinayaan u yimid, qaybna day ka maqnayd inay geystaan oo dadkiisi helaan oo sheegtaan bay u iman. Qolana kaftan iyo qosol bay ku jiraan. Adna qabriyo god baa lagu qodayaa. Kuwa godka kuu qodayaa qoslayo sheekaynaya, maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Haddaad dhimata cidi danka ama laha. Dadkanna cid xanuunka kula qaybsani ma jirto, adigugu keli keligaabaad dhalatay, keligaana godka waad geli. In la dhimanna waa la wada hubaa, waqti ay tahayna mooyi. Si kale markaan u idhaahdo toogashaan ku wada xukumanna, daldalaad baan ku wada xukumannahay. Inta laysu soo jiriyo, goorta xarigga dhuunta laysu sori ama tiirka laysku xirina lama yaqaan. Mayd wada socdaannahay, goorta uu noqon mooyi. Waxaan la mid nahay xoolaha xerada ku jira, ciiduna mar waliba soo gasho, midka la gowrici doonana aan la aqoon. Sidaasoo kaleetaan nahay, meel laysu soo jiraan la aqoon. Saa darteed ba horta waxaa layna xasuusiyey, noloshani waa waqti kooban, kulligii waa tegaysaan waa socotaan. God iyo qabri iyo aakhari iyo xisaab, ilaynaa turjacuuna, dambana markaad tagtaan imtixaankan kadib xisaabtu aakhara idinka dambaysaa. Xisaabtu maxay ku dhisan tahay? Wanabluukum bishari waalkhayri, baa laysku imtixaanaya. Imtixaan baa la idiin diray, xisaabtuna wixii aad soo qorteen imtixaanka jawaabtaad bixiseen waay. Waxaa dhibkana waa laydinku imtixaani, waxa dheefta iyo jeceshihiinna waa laysku imtixaani. In imtixaanka way ku dhici, in imtixaanka way ku baasi. Xaggee baa lagu kala ogaan ta rasmiga ah? Marka la dhinto rabbina laysu celiyo baa xisaabta rasmiga la kala ogaan. Imtixaanaadka markaynu gallo, natiijadii waa la sheegay baa la dhahaa. Waraaqaha la wada akhriyaa, nin nambar dirsada, haddii meel lagu dhejiyo nin meesha lagu dhejiya soo eega. Imtixaanka natiijadiisa waa la wada sugaa. Haddii meel la codeeyana codkii tiradu imisay noqotaa la sugaa. Innaga imtixaanka nabluukum bishari waalkhayri xaggeen sugaynaa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowti, markaynu dhadhaminaa mowtka. Thumma ilaynaa turjacuuna, aynu gaarno halkaasa natiijada kula kulmaynaa. Maxay noqon doontaa? Rabbi sallim, ilaahuna badbaadi mooy. Waxaa la yidhi waxa dhibkaa waa laydinku imtixaani, mar naftaaday noqon, mar ubad iyo reer bay noqon, mar maal iyo dhaqaalay noqon, mar cabsi iyo khawf bay noqon, mar cudur iyo xanuun bay noqon, mar dulmi iyo xabsi bay noqon lagu sameeyo. Dhib adduunyada in ku dhibta waad heli. Saa darteed ba ilaahay qur-aanka aayada ku yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, waxyaabaan idinku imtixaanaynaa. Mar waa cabsi, marna xoolaha kaa yaraan oo kaa baabi, mar dadkaa kaa yaraan oo geeri iyo dhimashaa ku soo geli, mar beerihii baa kaa baabi. Waana imtixaan ciddii, laakiin waxaa ka liibaani doonta dariiqii imtixaanka looga bixi lahaa ee saxdaha. Marta waxaa dhibkee lagugu imtixaanay inuu sabab liibaantaada u noqdaa dhici karta, oo wabashiri saabiriin aad noqoto. Marna waxaa lagu isugu imtixaanaya khayrkii, wixii la jeclaa, wixii la raadinayay. Adduunyadan halka waxay ugu badan oo dadkoo dhan raadiyaan waa maal iyo dhaqaalo. Aqoonta lama wada raadiyo, kursigii iyo xukunkana dadku ma wada daydayaan. Laakiin waxa aan ka simannahay daydaygiisu dunya iyo dhaqaalaha waay. Figx baa la yidhaahdaa, qofba qofka kale nafta orod bay kugu aamintahay, waa meeshii dhaqaale iyo xoola laga doonayo. iyagaana waa imtixaan. Haddaad weydana waa dhib, haddii gacanta lagu geliyana waa dhib waay. Adduunyadanna haddii xoolaba gacanta lagu geliyo dhibkuuma yara. Waa maree intii baahnayd adiga unbaa lagu daba dhigi, oo dadku xoolahay fiirsadaan ee shaqsi ma fiirsadaan.
haddii beri xooluhu kaa guureen cidi ku iman mayso. Xoolahaasi meeshay mareen aadamuhuna waxbaa lagu weydiinayaa, nafta unbaa qaban. Xafiiskuu tegey dad baa sugaya, xaafaduu tegey dad baa sugaya, shir buu yimid xabaa sugaya. Halkan xoolo hadduu haya xataa, su-aashaan dhibkuu dhibsanayo waa gubanayaa, waa walwalbahaarayaa, waa iscunayaa. Cadaab maxaa kuu dhiman inta haddaa iscunta, adigiibaa cadaaban. waxaa intaa kuu dheer hurda la-aan iyo xisaab fara badan oo adduunka. xisaabtii ma la xiray, bisha ma la soo xiray, taankigii xaggee maray, gaarigii xaggee ka dhacay, shilinkii xaggee aaday. qofka ugu hurdayar waa qofku xoolo badan. ninka kale wax yaroo intuu wax yar xisaabuba iska seexdaaye, kan kale soo caawa xisaabi uu leeyahay toddoba saac ku gaari, subaxiina dadka isaga usoo horkallihi. haddana suu buuqa ugu jiro dhiikar baa ku dhici, macaan baa ku dhici, wadhaybaati wuu noqon, muxuu cuni karaaba. markii xaafadda ninka xoolaha badan markii casuumaad laga sameeyo idinku u fiirsada, ninkii odayga ahaa ee reerka lahaa waxaa xoolo iyo raashin la kariyey, dadkii kale baahnaan baa cunaya, isagu koob shaahi iyo hal bariisoo cad iyo waxaan lagu karinay cusbo loo yeelinayo wax yar afkaalkaa dhuuntaaba laga qabtay xoolihii, dhibkoodiina waa ku dhacay. dhadhankii qadadii iyo raashinkii la kariyey ee dadkan dhibku soo marin baaba cunayo, carabkoodu macaanta dhuunta unbaaba lagu qabanba. bal idinku daba galo mid dhiikar qaba iyo mid macaan qaba iyo mid meel kala fadhido iyo mid kolesterol baa kugu dhacay wax dufan kale iska daa la yidhi, noloshiibaaba ku cadaabanba. adduunyadiibuu ku rafaadsan yahay intifaacsigeedii dad kalaa leh, ilaaladii iyo waardii iyo walwalkeediina isagaa leh. aakharana soo maa xisaab baa dambaysa. hadduu jidkeedii marin waayo adduunyadana uu ku khasaari, adduu aakharana ku khasaari. qaaruun baa laynooga sheekeeyey, yaa ka xoolo badnaa? xooluhu kibir bay gaarsiiyeen adduunka dhulka lagula gooyey, ilaa qiyaamadana dhulka taakataaka yar yar usii degaya. aakharana naar iyo cadaab baa sugays. halkaa maxaa geeyey? xoolihiisii baa geeyey. ninkii suuratulkahfi laga sheekeeyey beeraha badan la siiyey ee yidhi maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaayima, qiyaamo inay jirtana umalayn maayo, xoolahan inay weligood dhammaanna umalayn maayaan. hal habeen baa dabeyl lagu soo diray, wuu isla hadlo, waa waashay jidkii iyo dariiquu maray isagoo gacmaha kala rogaya. fa asbaxa yuqallibu kafeey calaa maa anfaqa fiiha iyo khaawiya, qac waa ku dhuftayba ninkii eber baaba wuxu odhan baaba. ninkii oo isla hadlayba adduunkii waa waaran yahay, adduunkii waa waashay. aakharana wixii dee haddaan caqli inta usoo noqdo toobo la waafajinin, aakharana cadaab iyo naar baa sugi. halkaa maxaa adduunkana waalay, aakharana cadaab geyn kara xoolihiisii waay. xukunka waa la jecel yahay, aabbaha baa loo dilaa. xukaam waxaa joogta hadda aabbahood la dilay, kadibna iyagu waxba aan dhalin, saan ilmo kiisa u dilin. saltanata cumaan sultaan qaabuus aabbihii isagaa diloo ka qaatay, isaguna waxa ma dhalin, wax raga ma dhalin, hal gabar baa la sheegaa. wuxuu ka baqayaa siduu aabbihii uga qaatay in wiilkiisa u dilo uga qaato. rag baa aabbahood u dilay, dad baa caruurtoodii u laayay, dad baa walaalahood u dilay. raximkaa loo geeyaa, dhiig baa loo daadiyaa, xoolaha lagu bixiyaa, xaaraan baa loo kasbadaa si aad xukunka u gaadho. xukunkaa markaad gaadhaay in lagu afgembiyaa dhacda, imisaa xukunka dadka dulmiya oo kadib la afgembiyey, xabsi ku dambeeyey, ku dambeeyey daldalaad. kuwa waxaa jira iyagoo nool xubnahooda la jarjaray, afrikadan siraaliyon miyay ahayd sambuldo, isbatoorihii dadka rogay ee ummadda rogay intii la qabtay maalinkii dambe, isagoo cabaadaya gacan go, isagoo cabaadaya gacan kale go, qadaafi sooma ahayn, isagoo god luuqa ku jira, kii afka baasha lagala dhacayay, kuwa afka loo kala taraajinaya kuwa sooma ahayn. sultaankii iyo xooggii adduunyadana khasaaro badan bay sidii fircoono biyo lagu halaagay leedahay. aakhira sooma aha, haddii wixaad ummad dulmiday cadaabkeedii baa kuu yaalla. waa jaahiya sultaankii nicmada loo arkayay, xoolaha lagu bixinayay, la jeclaa, wax loo laynayay, maanta o dhan lagu faraxsanaa. aakhariya dunba imtixaankiisu khasaarihiisu leh. waxa kale la jecel yahay, qof walba jecel yahay in lagu sheego aqoonta weyn, wax ma yaqaana waa ceeb. xataa qofkaan buug iyo qalin weligii qaadin ama magiciisana qori karin, wax ma yaqaaniye jaahil weeye uu ka cadhoonayaa. waxbuu yaqaanaa in la yidhaahdana ammaan buu arkaa,
iyadiina khayr iyo waxa la jecel yahay wey, laakiin xataa aqoon kale iska daaya tii ilaahay lagu yaqiinay waxyiga iyo kitaabtu soo dejiyey ahaa, labada daarood ba inaad ku khasaarisaa laga yaabaa. Haddii aad imtixaanka inaad imtixaanantahay garan weydo, dariiqeedii saxda ahaana marin weydo, saddexda naarta lagu hurin doona aadamaha ugu horeeya nin daaci ahaa, kutub akhrin jiray, khudbo akhrin jiray, muxaadaro jeedin jiray, kutub alifi jiray, dadka diinta u sheegi jiray baa ka mid ah dadka ugu horeeya naarta lagu hurinayo. Mujtamacu markay muslim yihiin, wax badan oo dhaqankooda iyo erayadooda iyo maahmaahdooda iyo halkudhigooda marka dambe diintii ay haysteen buu dhaqan ahaan isu bedesho dabada saara. Anoo yarba waxaan maqli jiray odayaasha ku maamaaha dadka naarta wadaa duub weyn baa ugu horeyn doona, dadka naarta wadaa duub weyn baa ugu horeyn doona. Waa dambaa markaan arkay xadiidkan awalu mutusa carbin or thalaathatun, waxaa rideena dadnik dadkii hadalka halku dhigan bixiyey halku dhigani diintu ka soo jeeda. Ninka intaa waday wuxuu ku doodi doonaa dadkan diinta baray, intaasaan islaamiyey, intaasaan wax u sheegay, intaasaan wacdiyey, intaasaan xaqa gaarsiiyey, intii oo dhan waxaa la yidhi beenta magac doon baad ahayd, ilaahay dartii maada rabin, waa la jiidaya naarta lagu tuuraya. ninka watlu calayhim naba'a alladii aatiinaahu aayaatina, ka dameer waxa lagu matalay dameer xayawaanaadka dadku dameer iyo ey baa ugu liitaa la yidhaahdaa. Wax dameer lagala mid dhigay, eyna lagala mid dhigay, nin diin yaqaanoon dariiqeedii marin waa ka maali ximaari yaxmilu asfaaran, nin ganacsati iyo nin xukun haysta maaha, waa wadaad culumo ah oo cilmigii ka been sheegoon dariiqiisa imtixaankii marin waa. Waa ka maali ximaari yaxmilu asfaaran, dameer kitaab ku raran waa. Ninka la yidhi ka maali kalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalath, ay carabka labin la laalminayo hiraanhirayo neefdhe neef tuurayo waa. Haddii la cayriyana saan buu neef tuuraayo, hadduu keligii meel iska tagay saan buu neef tuuraayo carab u laalminayaayo inuu maantoona soo ordayo aada moodaa. Kani hadduu diin yaqiinin hadduusan yaqiinin aygaasuu la mid yahay. Ay iyo dameer waxaa lagu matalay nin diin iyo cilmi diineed ilaahay siiyey oo wixii sharaf u badnaa ee la doonayay ah dariiqii lagu badbaadi lahaa, laakiin jidkiisii marin waayo imtixaanka ku dhacay, natiijadiisu eber eber keenay. ninkaasi wuxuu noqday laba saaxiib baa imtixaan galay. Mid baa imtixaankii baan soo fiirin yiri saaxiibkii oo aabbihii la joogay baa wuxuu yidhi duqaan la joogaaye haddii aad hal maada aan ku dhaco maxamed baa kusoo salaamayay dheh, aabbay uusan fahmin. Haddaan laba ku dhacana laba maxamed baa kusoo salaamayay u dheh. Ninkii hadduu tegay dhammaan isagoo ku dhacay buu yimid liiska, hadduu akhriyay dhammaan maadooyinka waa ku dhacay. markaas wax kala fadhiina wuxuu yidhi ummaddii nabi maxamed oo dhan baa kusoo salaamaysay. marka ninkan cilmigiisa kalkalbi noqday waa waxaasoo kale, wixii imtixaankii oo dhan buu ku dhacay wey, eber eber buu keenay. ninka sidaas ahi waa cilmigii sharafta lahaayee ammaanta lahaayee la jeclaayee laysku qadarinayay maxay noqotay natiijadu? kamathalil kalbi in taxmil calayhi yalhath, aakharana muxuu noqday? awalu man tusaacaru bihim naaru thalaathatan buu noqday. wanabluukum bishari waalkhayri, waay imtixaankii khayrka waay, wixii aad jeclaydeen aad doonayseen aad ku faanayseen waa imtixaan, wixii aad necbaydeen ee dhibka ahaana waa imtixaan. intaa maxay noqotay? noloshu waa un labadaas, waxaad jeceshahay iyo waxaad dhibsanaysan wey, labadaba imtixaan baad ku jirtaa. intaad naar ku gasho waxaad jeclayd baa lagaya wixii ku dhibayay, oo sabirkeedii la timid inaad iyo sugnaanteedii inaad janno ku gasho dembi oo dhanna lagaaga dhaafaa laga yaabaa. adduunyada imtixaan baynu ku jiraa. khalaqna khalaqna alinsaana min nutfati amshaajin nabtalihi, waay waa laswada imtixaanaya aynu ogaano haddaad huruudiyo hadaad soo jeedo habeen iyo maalin midkaa joogto guriya bannaankaa joogto dharagti iyo gaajadu jahliga iyo cilmiga kursi iyo kursi la-aan imtixaan baynu ku jirnaa. ilaahay imtixaanka hanoo fududeeyo, imtixaankaas ha lays ilaaliyo. mowtkuna waa surqinta laysku ciijinayo ee nin walba madaxiisa suran waay. imtixaankii xaaladaad marayso laguna soo sheegi maayo, maalinkaad dhalatayna laguma soo wargelin, waa dhala laguma dhihin, lagulamana tashan. maalinkaad dhimanaysana laguna soo sheegi maayo, lagulana tashan maayo. keligaabaa timid saacadaadan ogeyn baa timid, keligaabaa tegi saacadaadan ogeynna waa tegi. surqin baa qoorta inoo wada suran, jiq in lagugu jiiduun baa kugu dhiman, imtixaanna waad ku jirtaa. sekan kasta iyo daqiiqad kastana waa lagugu jiidi karaa. waxaad intaa haddii laynoo sheegay waa laynoo digay.
waa layna waaniyey warbixin baa layna siiyey kuwii ku cibro qaata allah inaga dhigoon weeye ilaahi subxaana wa tacaala imtixaanka allah inagu sugo xaqana allah inagu sugo khaatimadana allah inoo suubiyo sharki iyo fitankana allah inaga badbaadiyo imtixaanka khayrkana kuwii ku dhaca allah inagama dhigo allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina اللهم ارحمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ات نفوسنا تقواها اللهم زكها انت خير من زكاها اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك ومن النار اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا اللهم اصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم اصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا اللهم اجعل الحياه زياده لنا في كل خير اللهم اجعل الموت راحه لنا من كل شر ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.